madaxweynaha dawladda goboleedka Hiir Shabeelle Cali Guudlaabe Hussein ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib doorashadiisa 12 November 2020kii wafdii hoggaaminayay madaxweynaha waxa garoonka diyaaradaha Ugaas Qaliif ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Hiir Shabeelle Yuusuf Agar Dabageed qaar ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan amaanka magaalada Beledweyne ayaa si aad loo adkeeyay iyadoo ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka xaafadaha ilaa airportka inta uu san madaxweynaha Hiir Shabeelle ka degin garoonka diyaaradaha Beledweyne ayaa waxaa jiray madaafiic lagu weeraray garoonka ayadoo la soo sheegay wax qasaaraha oo ka dhashay Guudlaabay oo dooran ku dhawaad 2 sano ayaa tagin magaalada Beledweyne xilli ay halkaasii ka dhasheen ciidan ka soo horjeeda maamulka Hiir Shabeelle isku dayo badan ay sameysay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sababtay in uu Guudlaabo uu gaaro Beledweyne xilli dawladda ay halkaasii geysay ciidan sida gaarka u toobaran ee gorgor taas oo ka dhalatay dood badan imaatinka Guudlaabo ee Beledweyne ayaa salka ku haysa xilli lagu wado in halkaasii ay ka dhacdo qaar ka mid ah doorashada xildhibaanada baarlamaanka 12aad ee ku matali doona maamul goboleedka Hiir Shabeelle Hiir Shabeelle ayaa waxaa taala 39 kursi kuwaas oo doorashadu ka kala dhacaysa Jowhar iyo Beledweyne.